السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيل بملك استيح لك استيدين تهاي وأمرك لي يبرنامج شديد نتحناها أتكلم ساعتين أيرو تي في. ما تبغى إحنا كاتي دونا تاريخ ذا دلك جبوتي أو جو جوسا. إذا ما له وحن إذا رجينا إن هدي دونتان يلو تفرقترن أما عاد أوفا فاسن. برنامج كا وحا إلى قاعدة ديك دونا أما يقال قريب قريه مدن مهدي إبراهيم جود. oo kamid ah siyaasiyiinta waaweyn ee dalka Djibouti in badanna way arag u soo aha xaaladda dhabta ah ee ka jirta dalka loo yaqaan Djibouti waa hagaag inta ka dib waxaanu gudageli doonaa buddiga barnaamijkeena maanta aynu doonayno inaynu bulshada naga daawanaysaa faa dunida aan ku soo habno mudanmadii maaha markii koowaad in aniga adiga iswareysano waxa tahay rugcada ama xagga siyaasadda iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha bulshada geeska Afrika gaar ahaan Djibouti iyo Soomaaliya iyo Ethiopia een si aynu ula qaybsano bulshada u jeel qabta ama aad kugu haraadan inay wax ka ogaadaan taariikhda dhabta ah ee dalka Djibouti marka koowaad xilliga gumaysiga oo ka soo bilaabayo bal taariikh kooban bal naga sii dalka Djibouti sida uu yahay iyo sida loo degay iyo qaabka horta dalka Djibouti dhismihiisu dadku waa inta badan waxay isku laaqaan dalkana waxa jira magaciisa Djibouti laga caasimadan waxa jira Djibouti waa magaalada waa capital marka laakiin caasimadu inta yar oo magaalada kooban baa iyo weeyaan ba laakiin dalku gabigiisu waa 23,000 kun oo kilometer square haba si ahaato gumeysi wuxuu ku soo horreeyay magaalada Buqleera iyo ku soo horreeyay qarnigii 19aad badeen dhamaadkiisii abu meel aha dhamaadkiisii marka dabadeedu dagaal ka dhacay halkaas waa la fahmay oo ingiriisku la tartamayo isagu deganaa cadan Djibouti buu soo wareegay iyo ka heray meel maraakiibtiisa u wanaagsan oo ma gartay baduna ay dheer tahay ma gartay maraakiibtuna soo gali karaan sidaa uga gudbay magaalada Djibouti isagoo la tartamay Ingiriis uu soo degay magaalada Djibouti oo dhan ka fogeyn magaalada Saydac sidaa awgeed baa markii dambe ay dadkii Saydac oo magaalo weyn ahayd markaas halkan ay shaqadu ka bilaabantay ay u soo wareegeen markaa sidaa bay Djibouti dhaqdhaqaaqeedii u horeeyay gumeysigu uu uga sameeyey dabadeedna dee waxa uu arkay inay dan u tahay inuu xidhiidh weyn la yeesho Ethiopia uu xadiid ka dhiso waa sidaa weyn horta theories laba waxa weyn markaa dadkii ka yimiday magaalada Saydac uunbaa magaalada Djibouti maamulkeedii uu dhiibtay Soomaad garan kuwaasoo kamid yihiin Xaaj Diide Burhan Bey soo garmis waa dad iyagu Saydac ku dhaqmay ahayn oo u soo wareegay magaalada Djibouti bulshadii markaa Djibouti sidaabay gumeysigii isagoo haysto dadkiina uga dhigay dee madax dad uu isagu wato ayay ku dhisatay magaalada Djibouti oo looga soo wada qaxay ama Somaliland waxaan lagu sheegaa noqotaya ama siya dibadaha Ethiopia noqotaya ama siya magaalada Norska noqotaya haba si ahaatee qoomiyadda afarta waaga aad ugumay badneyn laakiin Soomaalida ayaa aad u soo degahay magaalada Djibouti haddaan halka ka dhexgalo sida taariikhdu xusayso Djiboutida caasimadda maanta waa dalka Djibouti taariikhdu waxa ku xusan inay ahayd feed laga jeexay gobolka awdal oo Faransiis iyo Ingiriis ay ku heshiiyeen in qaybtaasi ay noqoto meel markaasi Faransiiska hoos tagta dabadeedna meesha laga dhisay maanta dalka caasimadda Djibouti waa tii islaanta ku haystay iyadoo ilmaheedi u sheegaysa la hooyo gaajadu goga ma aha geelinu gasiir u jira oo ula jeeday meesha maanta laga yagleelay magaalada caasimadda inay ahayd meel gasiir la yiraahdo oo geel oo taqiiq ka soo cuno dabadeedna dad ahaan iyo deegaan ahaan ay dhulgadu buursi ahay marka dambe ay loo soo guureen dadkii u soo guuray saad sheegtay ay hoggaanku waayeen Xaaji Diide iyo Xaaji Kuul iyo Xaaji Ibraahin iyo ragii lahaayay Maxamuud Xaaji Diide iyo marka meenan jirin aas magaaladaasi dadka Djibouti inay aas-aaskeeda lahaayeen bulshada gada buursi anoo ka hadlayo caasimadda dalka Djibouti waa run caasimadda dalka Djibouti horta deegaankeedii markii horeysa gumeysi wixii uu bilaabay lagu wada yimiday laakiin meesha horta meel waxay ahayd aanan waxbana jirin haddii geel la keenayo geela dacabaga maxaan ku dhadaa waxaan ahaa carrada carriyo waxba looga soo doonan jireen meel dee geel ku noolaanayo ma ahayn uu geed male ilaa hadda male geedu Soomaad garan wax weyn haba si ahaatee wax weyn dadkani waa sidii loo soo kala horreeyey iyo magaalada Djibouti loo kala degay waxaan ilaa kaartiyeeya jira magaalada Djibouti kaartiyeeyo kaartiyeeyo waxa weyn xaafado
وحافظوا حافظ الكويت حافظ اللبنان حافظ السدح حافظ ما قال سلام لو كذا دقيقي ضد كان واحد ولا ضد ولا كوريا وشقية من قرتي دي كده لدسي يو حديد كان لدسي يدكي تجارتها هاي يدكي تجارتها لسوري يجي وحول وجران وخلوا يوم كان سوري يجي وجران يقولون سكسي دقنا واي واحد جتي كلون ليال كانوا سطع عربي جلو مش سكيد كنا سمت كنا وإلى ما تقارني يو جوجي دي إنتي أي جو جرتبة جنريشن الجوجي يان جدا ما كان حوين وأمره تلسكوب ودي جميت وأنا مير ديس ميسي exactly سيدي دل ديس مي ولا قوة يا عاي ولا immigration وخلايا يلا لكن نبى ما شرها يا وهو حماط الرسول استعاني قالي يعني قال ما مش من قميش أسكت استنين ما تيجي بعدون قميش كنيم وأنا أقول لك أن هذا المكان هو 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 أن هذا جبوتي يو سومالي دحما لين كاسي ساني بو جيحان يحي قلن باسالو او قبطي او سالو مري افريكا دا كلا داد دلق ساو اكتو واي او دو يهن سبلوتي قميشي قومو كلا يجين هدبا هدو برشاهان ويغو وداد كلا سيو كلا دقال اسمو ويجين جدي برشيكنا حقود دقا اسمو ويجين مصدر بود دقا عيسان مصدر بود دقا نكن عفرد مصدر بود دقا نكن عرباد مصدر بود دقا نكن ساقه مصدر بود دقا لاسمو ويجين بلشاد اسمه الدين يدعان كده اسمه الدين هو على كده جوجل ستون سيد الدنيا. so واحد على ما تاني كونفليكت أي أفريقيا ده كنا كده عادتي. إننا قلنا نما كارها لكن كونفليكت ما كده عادي. وايد ضد أنا نحيس كحدود دين بحر وطلع وضع حري. يا أما سيلا كلا حري. وحقك إن ولي وإحنا كنا عرارتي هراء فحنك مجال هذا جبوتي. إن واحد ترى هجاميو أنت بدن الله قريو ما جاء يا مرتبة ديسا أولي هذا جامع علي جامع سيلعي أنا روح يجوه ريء ذلك جبوتي جقد أقص الرئاسة كقبطي تجار ننت تاجرة أو أمبينا كا ذلك فرنسيس كها جامع علي جامع سيلعي إن مرتبة دي ما جاء يصير مقام كسر الله قريو أو ذلك جري جبوتي هيدنا كفانان ما هو سبب أنت سياد تلاه ما هو سبب هرتا إن تاريخيا هدي الأجو وحنا هرتا بابا ضد لسكو كيني ويا سوتيش شكا سكو كيني بس ما هم قالوا دوت لكن هبا ساعته لكن قبيل ربنا دم بيت ده ده تاريخي ده ده إما كا إن ما لنا دوت وحنا خسرنا فيسبوك أو تاريخ السوق اللي عفرتها ويوم كشكل بقرطوية ده ودي يتدين على جه قاضي والله مسافرية ما قرتي ما إن ما ده جسكار يكون حد نايان سفرت كده وهو حيا الله ما قرتي قميش يجوا سمي يسوع ما تحجبي قبيل والبا ما سيا قلوب والبا هما سيعاتو إن ما تدرس كده جبوتين كمود دارين ما أنت وحويا لبيع عفرت السلام وحلا جلو كمود دارين بوغانتا لو بارنا يو تاريخها دلك أماس سيء دلك دلك وانتو سنتو ككومية دك مو يكو كلي هاي ولي لما داعبين لما نسمين نين الله ما هي واي وحاسو كل ما سو بحلاه لبر لها صح اسكب ذا جامع سيد عوار دولي كنتو كي سمعت قرب أو كسر ما لها لكن كوي كذب بي يقوم إني ما ذكرني إلى ما تا ما يقنا دلني يرتم إن الحصو تاروين لو سمعي وين ذكاس سمعت قرب لما سمعين يدي وحنا لو سمينين يا يا قناة دتك وذي حس بالعبيد حس يقول يا كحية إسماعيل عمر والله ما نو هذا نسقها سهم ما تقدر كويت ود عبسنا يقول بيني كيني بيقولي واحد هذا برد اللي فكها بين نسق شيء ما يب لكن وحاس يقول ما سوى ضبع يعطي تاريخ ذا القرآن لكن رجع دبا هاي يقول بيني ما دون كها إلى ما تم حمود حبيب الله بيا تارو لي ما عمر عثمان رأي ما تارو لي ما يب ذي بقول عن كاس الجنة جامع سيل تاريخ تكون ما سوى قال كرواي وحمل ما بقولين بعد لكن waxa laga heela ninka daa wax akhristay wax baaray buugaanta gumeysiga oo meel kasta yaala ayaa sheegaya sidii la isku wada xigay si loo maamulay dalka oo wax la qarin karaay ma jirto nin intellectual ama naag intellectual ama qof akhrista ama qof baaritaan sameeya waxba lagama qarin karo waxaas waa wax iska cad waa hagaag een waxa jira een taariikh 1904 ka dhacday magaalada caasimadda Djibouti een markii uu soo baxay المرأة على دون أي لقب بدل ذلك جبرتي واحد عينه جميسة على سكوت دري لوضع بيراد وعلى عيسى يقدر بوسي وضد أفر بقول أوقف يكون انتن مجال هذا جبرتي
waxa xigtay jaamac Cali jaamac Saylici inuu soo noqday oo lagu mudaharaaday oo dadkii bursi hadan la laayay hadan taa ka sii gudubno magaca Jabuuti ama code de France ama xeebti Soomaaliyeed laga dhacay oo Faransiisku dhacay magaci ahaa sababaha bedelay iyo cid bedeshay waayo waxa la horto gumeysigu dadku waxay ilaaban waxa gumeysi leedahay awoodiisa ilaahay baa awoodi laakiin awoodo dhan isaga iska haystay talaawo dhan isaga iska haystay haday dhibaato dhacayso isaga sameeyay haduu dab qaboojinay isaga qaboojinay samad gal dagaaladan horta waxaad fahamtaa markii dagaalkii labada adduunka laga soo baxay dadkii la ururiyay dagaal Faransiiska daafici jabka kala dagaalamay markay soo noqdeen oo kamid ah Maxamuud Xarbiyo waxay fahmeen in magaratay ayagu baahin iyaguna isxoreeyaan waxay abaabuleen markay wax samaystaan gumeysigu ka sii faa'iideysto markaa wuxuu shir war dadkan dagaalamay horta ayay yihiin waana su'aashu ya tayn noqon karaan waa gadi buursi ciise day gadi buursigii ma meesha ka haystaan leeyahay ciise way Soomaal gal labadii gumeyada meesha wada degayaan isku dareeyay dagaalkii sagaal iyo afartankii markaa halkaa buu ma garatay ka bilaabay sax ya ta kale mid aan ku sheego waxa meesha markaa jaamic shiiciintu meesha qaban inuu Cabdi Cali Kubeys qabtay ahayd laakiin da'ala gaadh weeyday iyagu waxaan baarlamaan dhaba ma ahayn commercial chamber iyo hay'ado lacag leh dhuni iyagu ka taliyaan intuu gaalku doonayo ee gumeysigu doonayo marka labadii qoomiyadood markii madax xil isu galay way dhisi kala fogeeyay saayna uu noqon from pension buu da gaalku nacam xixitaan xoog ah yani kaadoon ama awood la seeno awood ay marka wixii way sii raageen bedeyo ila waqtiga dambe soo socdeen oo calal xumadii iyo dhibaatadii iyo ma garatay inkastoo ina dadka kala marbay isku degan yihiin marka sidaa bay ku timid magaca waxa loo bedelay Soomaalidu markay degobnimada qaadatay article-keedu uu horey waxa weeyaan midnimada shanta Soomaaliyeed gumeysigu dantii suuran ka eeganaya saaxan Jabuuti maanta independence-ka lagu sii tub ma garatay aanu soo halgannu dadka naga dhintaan laakiin haddii ahaatee Soomaaliyeena waa laga dhishi Itoobiyaana waa laga dhishi wadankana madax banaanaan baa laakiin sharciga hadii la eego Soomaaliya way rebendikeenay wili Jabuuti oo waxa lagu waxay sameeyay haba si aatay xuquumiyad kala ku nool waa afar waxa ku nool carab Soomaaliyeen kuma noola ya Soomaaliyeen kuma noola aan far iyo carabna ku nool yihiin iyaga miyeel su'aasha Soomaalida horta halkii geeyay mise su'aasha isma su'aal waye Soomaad gal waa dhibaatada keentay markaa in Faransiisku uu iska garanay inuu kala gooyo Soomaaliba sidaa uu 94-kii isku diray uu yiraahdo war ciiso waa uu Soomaali ma jiraan adiguna afar oo dhabahan ba Soomaali ma jiraan dhulkan iniga ale Soomaad gal magaca Soomaaliyeedka ma sax Soomaali ma ka sheegan mise Soomaaliyeed kuwa ka sidoo sheegay sidaa mar dambe haba si aatay system-kii dhanaa oo sharci buu soo saaray uu bedelay waa tii Soomaalida la xilxiray buu waxa loo jiray buu dabtaaba iyo Soomaalidu raadan waa tii dadkii la laayay waxa loo wixii dhaqdhaqaaqay waa tii intii la diray ma intii kale la soo daajiyay waa tii Jabuuti lagu xiray Sirik Miina oo caasimada laga bay gooyay dalka dhan Soomaad gal marka waxa gumeysiga ayaa istay waa run Cali Caarif ayaa marka qabtay meesha laakiin cala arfni gumeysi uu shaqeeyo laakiin tala isagu bixiye ma aheyn runta ku sheegaya anigu wala sheegtay gaar ahaan sax inteeda wadaad gaadhi soo wadaad meel ma gaadhin guraan ta shaqaalon buha ya am shaqaalana hadu waye ya war Soomaaliland la isan kaadhu xulaan Soomaali maxamuul leeyahay anigu waxa la yidhiibo ay Soomaali bay tabinay si cid kale anna de gumeysi yaru tabinay mash maana ka tilay yibud ay waye waan tii leeyahay iskeed kale iskeed tagay ee marka aanu kumeliin aan cala caarif ah sax oo waxbu qarinayaa mise ma qarinayo ma hata laakiin taariikhiin hadda raacdo wax weey gumeysu sidii uu socoto isagu doonay iyo uu socoto hadii gobnimo la helayna inay midnimadu timaado ahayd maanta Jabuuti midnimada ina lama hayo waay taabalku een waa hagaag weyn ka sii gudbeynaa waxaan u gudbeynaa sanadihii ee kacdoonka bulshada ay sameeyeen ee ban africanism ka la sameeyay Maxamuud Xarbi iyo ragii ku xeernaa ee faraha badnaa oo ku xusan taariikhdana ay qayb ka ahaayeen kacdoonadaasi marka la eegayo qoomiyadda gudbursi oo badnaa marka diiwaanka la eegayo ilaa laga soo gaaray xornimadii marka la qaadanayo 77-kii shacabka reer Jabuuti waxay aad ula dhacsanaayeen ay ahaayeen qayb raacsan xurriyad in la helo iyo qayb ka soo horjeeda oo doonaya inay gumeysiga ku sii hoos noolaadaan maxaa u sabab ahaa in shacabkii sidaa loo kala qaybiyo
oo gumaysi doon iyo gumaysi diid loo kala baxo gumaysigaas waxaan ugu wacan waayo meesha waarta waa meel xidhan weyn waa magaalo xidhan waana kula sirig buu ku xidhay wuu garanaya intaan u shaqaynaysa wuu garanaya intaan u shaqaynay daw ka marayo dadkana leynaya lagu daadinaya loo yacado ama se sirigba lagu wadhayay waxa weyaan dad dhaqdhaqaaqayay ama si ugu tala galaba inuu kaga aargoosto marka oo gobonimadan iyuu diidanaa ma raagnayn haddii kale imse saa toddoba saati waanu gobonimo qaadanay somaad garab afrikada kalena intaa balisay dhaqaaq weyn bay soomaaliya samaysay oo xooga xamaa dowladaha carabada noqoto ama si afrikada ha noqoto oo si ay ugu dagaalanto jabuuti oo dalkii u dambeeyey gumaysigu inay ka kiciso somaad garab guulo way gaadhay wayna ku maatayin reer soomaaliya soomaali weynta way ku maatan tahay aada bay noo taageereen haba se ahaatee gumaysigani haddii gunta loo dhaadhaco dee intuu doonayay wuu gaadho shantii soomaaliyeed wuu beenayay mana fahmtay shantii soomaaliyeed allaa soo celiya soomaalidii laakiin maanta iyadiibaaba ma garatay sii toono kala baxday ba marka waxa weeyaan tii uu gaadho jabuuti uu ka gooyay shantii soomaaliyeed qabiilkii uu ku maamulayay ummaddii bulshadii isku diray inbuu sidii kaga tago xasa guleedna ugu dhiibo si europiisa xasa guleed nin shaqaaliisu haatee nin ma garatay qori intuu qaatay ama jabhada galay ma ahayn laakiin nin gumaysiga weligiiba la shaqaynaya iyuu ahaayo rag odayaashu waaweyne waa ka shakeeyaan taarikhu way qoreen waa la garanayay ajant buuska ahaan jiray weligiiba okay gabagabadii barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa barnaamijkan waa barnaamij aan soo koobkoobayno sidaan horaanti u sheegaynaa faahfaahin badan ayaa dib aanu ka soo sheegi doonaa waxaan u soo gudbayaa xorriyaddii markaa la qaatay dadka reer jabuuti markii hore xorriyadda ka hor waxay ahaayeen dad dhal iyo dhasheed ah oo isku maran oo wax wadale oo wax wada cuna oo aaminsan magaca jabuutiyaan inay yihiin aaminsan wixii xorriyadda ka dambeysay waxaa bilowday in gooni dadka gadabuursiga ah loo faquuqo xilalkii muhiimka ahaana gebi laga wada saaro ilaa maanta ay ku haraan in yaroo qabaalka wax lagu siiyo oo dee aanan noloshooda iyo agaantooda aan dhaafisanayn ilaa ay ku haraan dadkii gadabuursi dibadda loo wada saaray maxaa markaa u gaar yeelay bulshadan gadabuursi mar haddii xorriyad la qaatay gumaysigiina meeshii ka baxay dadkiina ay ahayd inay jabuutiyaan wada noqdaan maxaa goonu u yeelay dhibaatada iyaga in la faquuqo oo dil iyo barakac iyo dhulkoogiina laga saaro oo kumanaan reer jabuuti oo gadabuursi ah ee maanta dunida daafeeda ugu kala fararsan yihiin arintaa markii dhagto kuu sheegay ma garatay dagaaladan sokeeye ee ka dhacay geeska africa problem weyn buu gadabuursida ku lahaa oo waxay hoos joogeen de dowlad iyadiiba xoojinaysa jabhadooyin iyo dhibaatooyin badan leh oo dhan kale saareen kay ka mas-uul ahayd ee wadaniga ahaa iyo kii kale la dagaalamaysay soo garamaysa waayo gadabuursi dawu dagaalo yad wixii ka shayaabka nagu dagaal laakiin adiga waxaa khusaaran haddaad madaxweyne tahay ama siyo dowlad tahay kuwaaga inaad adu protection u samayso ku cidu doonaa ahaado soomaad garab dowladda jabuuti waxa way ka weecatay soomaad garab waxay yeeshay iyadu inay jabhadiiba faraha la gasho oo iyadii ka dambayso hubayso dhibaatayso ka aargoosato kuweegii iyada waxbay kumaysamin laakiin jabhada isleynayay iyaa looga aargooynaya marka taasi waa taa waxa weyaan adaba haddii ay baxeen ninkii wadani waa inuu dareemo inuu wadan meel kale lahayn laakiin wadankiisu jabuuti yahay soomaad garab habase ahaatee waxa weyaan ogowna in taliskani maalintii uu xasan guuleed qabtay lix bilood dabadeed ninkii ku-xigeenkiisa ahaa ee axmed diini axmed uu ka tegay markii la weydiiyey war axmed diiniyo maxaad uga tegtay lix bilood dabadeed ninkii gobonimada keenaa tahay ee ku dhawaaqay weliba maalinta la dhawaaqayay baarlamanka ka dhex dhawaaqay jabuutiina mid tahay ya ku dhawaaqay oon gobonimona gaadhnay wuxuu yidhi anigu waxaan isku dayay saaxiibkeena oon ka idhaa buuri saaxiib usan waxu wataa qabiiladaad kuwa tahay ka jooji markuu imaqli waayey buuri iyaan uga tegay meeshaa tahay somaadgaxasan guuleed buu la hadlaya xasan guuleed buu sheegaya markuu maqli waayey waxay noqotay uri lix bilood gobonimada dabadeed inaan prime ministernimadeedi uga tegay buuri waanasanaad wuxuu wadaay si dal lagu maamulo ama qabiil baad ku maamulaysa tiina ilaa maantay taagantay laakiin mid baaruna markaad u fiirsato waxa weeyaan kuraasyada waa la kala qaybsado qabiila loo kala qaybiyey laakiin nin cafara walaa ku gadabuursiya walaa ku isaaqa walaa ku ciisaa walaa ku cafara waxaasoo dhan walaa ku caraba intoodaaba haddaad qaadato nin madax bannaan oo maanta wasiirnimadiisu buuxdo ma jiro
way shaqale madaxweynaha uu shaqeeyo waa autocrat wax la dhaa nin in laga dambeeyo haddaad tiraahdo dibiteegu kaabu ka dambeeyaa isagaa qayb qaybiye isagaa dadka u doorta madax bannaani u maleeyo haddii la yidhaa reer ahaan u soo dooro waa dooran lahayd lamana doorto dee reer ahaan marka waa been dastuur beena qabyaalad beena maamul beena nin qura unbaa meesha ka taliya rajadu waxa weeye dayna ma gartay ay kuwani ka tagaan meesha oo dad u daacada dalka iyo carada iyo calankaba ay soo fushaan gadabuursina dan baa ugu jirta qabiil walbana dan baa ugu jirta gabagabadii barnaamijkeena su-aasha ugu dambeysa ayaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo idinka ka mucaarad ahaan waxaa inta badan laydinku xantaa inaynan awood lahayn waxaa laydinku xantaa inaad dibadaha un shirar ku qabataan arrintiina ay dibadda dhaafisanayn maxaa idin diiday inaad dalkiina ku noqotaan oo si toosa loolan adag oo la gashaan mudane ismaaciil cumar geelle horta jabuuti waad garanaysaa mamlayaa siday u dhisan tahay magaalada jabuuti iyo geograafi ahaan siday tahay waxa weeyaan caasimada ayaa boqolkiiba boqol hadda boqolkiiba boqol dhaqaale ahaan ay yaalan oo dhisan dalka inta ka baxsanay waxba ma hayaan wax maalgelin looma samayn horumar looma yeelin bulshada dhallinyaradu aad bau badanya boqolkiiba lixdan way gaaneen waxa weeyaan maxaa loo annaga u tegi weynay annaga waxaan u tegi weynay horta barhka iyo waxa u yaalla xarag soo maadgarin laba dastuur buu dhigtay uu leeyahay badhowto soo saar uu leeyahay ninka ajanabiya baasaboor ajanabiyaysita doorashaba kama qayb gala darka kama qayb gali kara marka ay kacdana anagu dibadda aan ka dagaalano waan joognaa dalkaygii waan ula dagaali doonaa meeshaan joognaa hishka joogno maanta waxaa horowgaa noo caawinaya waxaa la yidhahdo magata reseau socioga la yidhaha social laga xidhiidho ama internetka dee lagu shaqaynayo whatsapp facebook everything waxaasoo dhan baa ma gartay aada u caawiyo ma gartay adduun weynahana tusaa khaladka maanta ka dhacay jabuuti qof haddii la qabto waa lasoo sheegaa sawirkiisa lasoo diraa aadna waan ula dagaalanaa xuquuqalinsaan kale aad baan ugu xidhannahay waana wax caadiya adduunka globalba imika yuus ka noqday mondialization weeyaan markaa meeshaad doonto ka dagaalami kartaa even intaad ma garatay haddii aad halkii dhaqdhaqa kirojeer lagu geynayo waa saaxiibada ku la qabtaa waa la geeyaa daraad waxaa lasoo sii daayay macalimiintii waa notskii imtixaanada lagu marayaa la xaday iyo intaa afar bilood la hayay waa waxaa weyaan kuwiisaa dikada oo la wada xidhaya ee ma gartay doodayo shaqaalaha marka maahin waa autocrat dictator dhab buuxa weeye ninkan intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa aynu ku kaga hadlaynay xaaladda jabuuti oonu ku wareysanayna mahdi ibraahim good aad baad mahdi umahadsantahaybarnaamijkan barnaamijka laba intaan ku kulmi doonno waa anigo idinle faysal cabdullahi xaji cabdo idinle ha ilaawin in aad ku xidhnaatid iro t v qaybta barnaamijka xagga technicianna waxaa noo qaabilsanaa injineer gandi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu